sidaa socoteenba muddo 4 maalmood ah halkan Djibouti ka socday shir ama shirar la isugu keenay labada dowladood ee Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo Jamhuuriyadda Soomaaliya ee Soomaaliya. Shirkaas waxa casuumadiisa lahaa oo isugu yeeray labada dal keenay iyo dalal badan oo ku weheliya mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladdiisa madaxweynaha Jamhuuriyadda Djibouti iyo dowladdiisa ayaa isugu yeeray 4 maalmood baana shir xooggan oo aad loogu dooday oo aad laga ay ku wada hadlayaan labada dal la isugu keenay. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadaalka xoogga leh ee uu sameeyey mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladdiisa oo ugu horreeyo wasiirka arrimaha dibadda ee Djibouti. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa asxaab saaxiibada kale iyo dalalka kale ee ka soo qayb galay ee soo xoojiyey siduu midho dhali lahaa shirkaas ama kulankaas la isugu keenay labada dal. Shirkii ka dhacay Djibouti shir loo baahan yahay buu ahaa, aan filayo in tallaabo horumar ah lagaga gaadhay sidii labada dal arrimaha dhex yeelay ay uga wada hadli lahaayeen. Shir xooggan buu ahaa, aad loogu dooday, aad laysu tusaaleeyey qaybtiisan hore iyo marxaladan uu iminka marayo. Waxaa xoogga lagu saaray sidii ay u dhalan lahayd kalsooni oo looga gudbi lahaa kalsoonidii dhimatay iyo kala fogaanshihii iyo isfaham la'aantii hore u jirtay. Sidaa la ogyahay, waxaa jiray shirar arrintaas labada dal isugu keenay oo lagu wada hadalsiinayay oo muddo badan soo taxnaa. Shirarka arrimo badan baa lagaga wada hadlay, arrimo go'aandol iyo heshiisya laga gaadhayna waa jireen, laakiin nasiib darro wax alaaliya waxa ka filay ma jirin intooda badan. Taasuna waxay abuurtay oo ay abuurtay kalsooni darro iyo in dib loo wada hadli kari waayo ama laysugu imaan waayo. Alxamdulilah, shirka kan waxaynu Ilaahay ka baryaynaa inuu ka dhigo kii mataqaanaa wadcigaas isku bedeli lahaa. Marka aad iyo aad baan u filayaa inuu waxtar u lahaa. Waxaa 4 maalmood ee u dambeysay, 4 maalmood laga wada hadlayay sidii kalsooni loo abuuri lahaa. Horta intaan arrimaha waaweyn ee masiiriga ah laga hadlin, waxay noqotay si laysu aamino in laga wada hadlo is-aaminaadii wixii laysku aamini lahaa. Waxaa ahmiyadda la saaray oo xoogga la saaray arrimihii shirarkii hore lagaga heshiiyey ee socon waayey oo hirgeli waayey. Arrimaha oo anigu aan wax kale uga jeedin intooda badan inay meel mari waayaan ay sabab u ahayd Soomaaliya oo ka warwareegtay ama ka cagajiiday in laga wada hadlo arrimaha ama sidii loogu heshiiyey loo fuliyo. Dabcan shirarkan doodu way adkayd, aaraa badan oo meelo badan oo aaraada lagu kala duwan yahay baa jiray. Waxaa dhacaysay mararka qaarkood in la isku kulaado ama
isku yaraa maxaa ay too lagu meelaha qaarkood mararka qaarkood lagu kala boodo laakiin haddana alxamdulilaah waxaanu aada ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha shirka oo aada ugu dadaalay sidii isugu soo dhoweyn lahaa, sidii laysugu soo noqon lahaa, sidii dib loogu wada fadhiisan lahaa iyo sidii arrimaha halkaa looga gudbi lahaa. Meel wanaagsan baa la soo gaadhay. Sidaa uu idiin sheegayna uu akhriyay guddoomiyuhuna arrimaha saasaa lagu soo gebagabeeyey, iyadoo ay tahay marka kalsoonida arrimahaasu ay dhammaadaan, arrimaha kalsoonida lagu abuurayo in looga gudbo arrimihii masiiriga ahaa ee aakhirka lagu soo gebagoyn lahaa Soomaaliya iyo Somaliland wixii xidhiidhkoodu uu ku dambayn lahaa. Mar labaad waxaanu aada ugu mahadnaqaynaa dowladda Jabuuti, waxaanu kaloo u mahadnaqaynaa madaxdaa la tiriyey ee kasoo qayb galay ee soo xoojiyey ee soo jaaburay shirka kan iyo midhadhalkiisa. Waxaanu aad iyo aada si gaara ugu mahadnaqaynaa wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Jabuuti oo si madaalnimo ah shirka kan u hoggaamiyey, si khibrad weyn ku dheehan tahay, si dadaal badan iyo walaalnimo ay ku dheehan tahay uga shaqeeyey. Waxaan kaloo mahadnaqayaa dhammaan kasoo qaybgalayaashii dhinaca Soomaaliya iyo dhinaca Somalilandba. Waxaan mahadnaqayaa dalalka iyo hay-adaha kasoo qayb qaatay, dowladda Maraykanka oo iminka halkan nagala fadhiyo safiirkeedii Jabuuti, dhinacayga bidixda oo u fadhiyo qaybsanihii arrimaha EU-da isna halkan fadhiya, ayaan u mahadnaqayaa oo dadaal weyn iyaga qudhadkoodu behind the scene ama xagga dambe hawsha ka abaabulayay oo ka xoojinayay si ay u madhan dhasho oo u guulaysato. Sidaasaan ku soo gabaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.